kulanti wacan oo xiiso leh dhammaantiin baa khiyaartaa hawada naga daawanaysaay ku soo dhawaada telefishinka east african tv oo galabooda sabti waqtiyadan oo kale aad nooga barateen barnaamij aad iyo aad u xiiso badan shacabi weynow meel walba xawla calanka aad naga daawataan waxaanu idin leenahay ku soo dhawaada telefishinkan daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh barnaamijkeenan oo inoo taxnaan doona muddo saacada ayaa waxaan rajaynaynaa inay dad badani ay runtii maanta ay ka faa'iidaystaan waxaanu idin leenahay saaxiibayaal caruur iyo ciroole mudane iyo marwooyin soo dhawaada sidii caadadu ahayd barnaamijkan ayaa waxaa la daadihinaya wariye muuse oo aan wariye muuse aan leeyahay maxaa barnaamijkeena maanta bal inoo buud waxyaabaa aan kusoo qaadanayno mahadsanid dalmar waxaanu barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa waxyaabihi ay jiray dadu qoreen usbuucan iyo weliba barnaamijkii waxbarashada uu maanta martiina ugu yahay axmed cawaale oo ah macalin afka soomaaliga ka dhiga dugsiyada ku yaala magaalada stockholm haddii aynu ka horeyno waxyaabihii ay jiray dadu qoreen aan marka hore ka codsaday cabdikariin inuu noo dulmaro waxyaabuu inooga hayo arintaas aad baad muuse u mahadsan tahay horta waxyaabaha jaraa'id ku qoreen dhinacyo fara badan baynu maanta kusoo qaadan doonaa rutina xoogaa xabeeb baa iska jirta dadweyne inay qaala iska ahaada inkastoo asxaabtu midba uu fikir keeno marka hargab qofku ku dhaco mid baa ku oranaya liin iyo isku darso malab qof baa ku oranaya basbaaska aada u cun waa ka raali gelinaynaa xabeebta codka ku jirta si kastaba haatee runtii muuse barnaamijkeena jaraa'idka waxyaabaha qoraan waxyaabaan kusoo qaadanayna maanta waxa ugu muhiimsan in faamiligii qoyskii soomaaliyeed ee wiigii hore telefishinkan ugu soo booqday oo xaaladoodu ay meel aada halisa imika ay marayso runtiina faamiligaas waa kuwii inagu soo booqday hooye aamina iyo aabe ibraahim oo markaa isbuucii hore halkan ka sheegay in laba caruur oo ay dhaleen mid todoba jiriya midna shan jiriyaha laga qaaday qoyskii ayaa khamiistii waxa dhacay taana khamiistii intaanan u gelin talaadadii horeba in labadii qofna la xidhay in waalidka ahaa hooyadii aabihii sidoo kalena labadii caruur ahaa ee markaa u joogena waa inantii 13 jirka ahayd iyo wiilkii sanadka iyo barhka jiray labadoodiina laga qaaday adigu faamiligaasi runtii waa arin aada iyo aada naxdin u leh oo dee sunaami oo kale aba ku kacday reerkaas oo reerka waa la gebagabeeyey caruurta waa la qolba meel baa la geeyey hooyadii aabihiina xabsigaa la dhigay iyagoo lagu toonsan yahay oo ay xeer ilaalihu uu leeyahay maadaama uu wiilkeeda u dil sheegtay wiilkeeda 7 jirka maxkamad baa lasoo taagayaa waalidiinta waxay ahayd un usbuucii hore markii ay waalidka caruurta dhalay halkay noogu yimaadeen runtu inaynu waraysi dheer la yeelanay kaasood mooday inuu saameyn weyn ku yeeshay shacweynaha soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka sweden iyo weliba wadamada reer galbeedka cabdikariin saameyn intee leeg baad moodaa inuu ku yeelan karo ama uu ku yeeshayba hawshan qoyskan wadda soomaaliyeed ku dhaqan wadanka sweden muuse horta reerkani waxay ahayn reer aad iyo aada cajiib u ah caruurta soomaalida had iyo goor waa la qaadan jiray muddo dheerna waxna way iska socotay oo waxaa jiray waalidiin fara badan oo caruurtooda laga qaaday waalidkani waxay kaga duwanaayeen waalidiintii hore aan arki jirnay waa markii ugu horeysay waalid soomaaliyeed intii telefishin ay soo fadhiisteen meediyada yimaadeen ay si cad u yidhaahdeen caruurtayda baana laga qaaday oo aan u doodaynaa arintaasi markaa waxay dhalisay inay dad aada u tiro badan ay aada usoo jiidatay mujtamaca soomaalida ah khamiistii waxaa dhacay mudaharaad aada u ballaaran axmed cawaalaad ka wareysan doontaa oo lagu taageeraya qoyska mudaharaadkaas oo macnaha qabanqaabayaashii iyo taageerayaasha qoysku ay nuxurka loo sameeyey u ahaa afarta caruura in ayeydood lagu soo wareejiyo oo wadanka degan iyo ehelkooda taasna macnaheedu waxay ahayd taageerayaasha iyo dadka mudaharaadayay test ay yacni ay test garaynayaan dowladda bal inay daacad ka tahay caruurtan in ay u danaynayaan haddii caruurta aada u danaynaysaan ehelkoodii kalaa jooga oo la leeyahay waalidka laguma aamini karo in la tuso in ehel kale oo caruurta dalyeeay jiraan taasay mudaharaadka u ahaa dembigaad aabaha iyo hooyada ku haysataan waa gaar walow dad badan ay leeyihin waa xaqdaro haddana waa maxkamadii wax way socdaan laakiin waalidkan caruurtan dadkii ehelkooda ah lagu soo wareejiyo ayay mudaharaadayaashu ay ku doodaayeen si kastaba haatee dad aada u tiro badan ayaa kasoo qeyb galay oo cadhaysan oo waalidiin u badan oo runtii ay tani u noqotay arin runtii aada iyo aada ay uga gelgesheen waxaanay dadka badankoodu ay leeyihiin oo ay niyajab ku keentay yacnii
arintani waalidkani cadaalad ma heleen oo cadaalad ma lagu la dhaqmay taas ayay dadka laftigood aad uga shakisan yihiin in abdi kariin waxad in isbuucii hore sidaan u sheegnayba qoyska waa kaano ugu yimid runtiina waraysi dheer oo aad waliba aad u la yeelatay waa kuwii halka laga sii daayay kaas oo gaaray meel badan oo dad badan gaaray haddaba halkii laga filayay in caruurtii lasoo daayo ayaa haddana imika hooyadii aabbay la xidhay waxaad sheegtay in lagu eedeynayo inay wiil maadaama wiil caruurta kamid labada caruur la xidhay mid kamid ay dileen jirdil uu sheegtay intaa awgeed loo xidhay tanna maaha baan umalaynaynaa sidaad bacar ku dhufatay qoyskii koowaad ee u horreeyey caruur laga qaado marka maadaama xaaladu saa tahay rajayntee leeg baa laga qabaa in caruurtii lasoo daayo in aabihii hooyadiin xoriyadoodii looga soo celiyo muuse horta waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah waxa weeyaan waddankan iskuulan aanu ku dhaqannahay dadku aad iyo aad iyo horta mujtamaca soomaalidu awalba iyagoo ka shakisanaa dowladdan iyo nidaamkan iyo socialka iyo waxan ay arintanina waxay ku noqotay runtii mid naxdin leh doodu waxay ku saabsanayd labadii caruur ahaa hana loo soo celiyo iminkana labadii kale ay haysteen weliba wax naxdin leh oo waraysiga ku jirtay maruu aabuhu ka sheekeynayay nin saddex caruura laga qaaday ayaa eradiisa waxaa kamid ahaa aabaha annaga labaaba naloo reebay moogtay iminkana labadiibaaba laga qaaday waa nasiib darro runtii arintani dhowr wajiba yeelanaysa haddaan su-aashii saameyn teylagbi dadka ku yeelatay horta hooyooyinka soomaalida ahee wadamadan yurub degan amaba waalidiinta aan idhaahdaba hooyadaba keliyaanan odhanine dadka soomaalida caruurtooda aada iyo aada iyo aada ba u jecel yihiin naf iyo maal waddan maanta ay ku faanaan iyo meel ay ku noqdaan yacni waad arkaysaa yani noloshoodii inay wadamadan ay nafsoo yani ay nafsoo moodeen waalidiintan iyo caruurahani wadamada nolol bay ka dayeen waxa keliya waalidka soomaalidu maanta banki lacag uma taalo guryo waaweyn ma haystaan nolol kale ma haystaan waa ubadkaa yaryar hooyo kasta oo ama aabo kastaoo maalintii daawaday ama mudaharaadka ka qayb galay shaki weyn baa galay waxaana shakiga weyn uu yahay faamiligan iminka waxaa keliya aan ognahay in wiil toddoba jir uu yidhi abahay baa idila ama hooyadii baa idisha macnaheedu markaa iminka shakiga yimi wuxuu yahay haddii wiilkaagu oo macalimadu ku yidhaahdo waa la idilaa waalidiin badanoo iminkana daawanaya waxay aaminsan yihiin talo anigana caruurteeda masaasaa looga qaaday yani si yar oo aad iyo aad u sahlan in caruurtii la rumaysanayo shakiga ugu weyn markaa iminka wuxuu ka taagan yahay naxdinta lihi waalid waliba wadnaha ayuu farta ku hayaa faamiligan qoyskan geesiinta inoo yimina waxa ay muujiyeen yani waxaan weliga ka dhicin mujtamaca soomaalida waa dad qirtay in dhibaata ay soo gaadhay qofkanu intuu dhibka guriga ku qarsan lahaa yani waa inuu soo bandhiga waxaa la odhan karaa malaha derbi bay jabiyeen derbi bay jabiyeen waatay laakiin si haddii aynu weli dhinaca caruurta ku noqono mal wax baaritaan oo dhinaca nabara haddii laga helay iyo haddii jirdil loo geystay iyo wax baaritaan dhinaca caafimaadka ma lagu sameya caruurta niyo caruurtan horta sheekadani waa sheeko dadkii oo ummadda ilaahay oo dhan ka yaabisay dad badani waxay leeyihiin dowladda suudan iyo xeer ilaalinta iyo booliisku mareerka miyaga ku xadgudbay dad waxay leeyihiin maxaa jira adigu reerka ayaa inaga inoo yimi reerkuna waxay yidhahdeen wax dambi oonu samayna ma jirto waxaana fiican qofku runtii xataa dad baa waxay dhaliileen aabuhu markuu leeyahay guri baan iibsanay dhaliil uu arkay oo yidhi yani odaygu inuu guriga uu sheega ma ahayn laakiin anigoo dal mara ayaa ka codsaday oo idhi bal noloshiina sharxa ma dad waxaad tihiin khamri cabba ma waxaad tihiin dad mataqaana waalid nolosha ka dhacsan waa inaa dadweynaha isu sharaxdaan marka anaa idhi noloshiina dadweynaha uga sheekeen oo dadka sidaad u dhex gasheen marka waxaan muujinaynay inay reerkina yihiin reer dhisan qof gurigoodadadkii gurigooda xataa soo booqday waxay yidhahdeen waxaan moodayna gurigan ma dad swedishaa degan mise dad soomaaliya macnaheeduna waxay ahayd in ay muujiyaan oo ay dadweynaha usoo bandhigaan inay qoys si ay taageero taageero loogu muujiyo inaan ahayn dad mudayaca runtiina way ka muuqataa waana arinta imika laisweydiinaya waxay tahay booliska iyo horta booliska iyo xeer ilaalinta waddankani marar badan khalad way sameeyeen wiilal soomaaliya maalin dhaweyta waxaa lagu xiray argagixiso
محكمة دي لباد ويسود ديسي مركب رتي هرنا أفر سنة كو حكمت واحد شرا ويلا صومالي هذا كور اللي أرجع يحس كوتشرانو الشباب يروح كوتشران وحنا نور الله البركات مدة لأربع مهنتي ده حيرة الله صار آخر كي واحد اللي ودم دم بماله مركب واحد وين هرا الله أركي دم بيه فربضون ضد بساكينة الوشام بدي ليه هدول الدم بماله لكن إمك أذوش كده واحد تاجت عرورتا إلا سؤالي أهل كودي وأيده دي يدك كودي الله كانوا رتينا إن تي في آن أذبن وهم بليننا والدك إني إنه يما دين أو أي دد وينها نقصه بندقين إن عدين وقضب كا سوق بجمينه سواء شو دم سواء عن ربع واحد وتهاي إن هوشن قويس كا بريان بس هم عادوا هذا الهي من الأوران كرا واحد تهاي دوان كعينية عن بابا برالوتشينية مجتمع الصومالية دا كله غمض مظهر والله هو برالوتشي أول ريلي أو صابتو أه هو يكستان ماتا ومروغيسين تهاي أباكستان ومروغيسين يه وحويان شك وين بانا إما دادكي غالي إن داعد إنا لغا أهين بي داد بدينو أركان باريطان كان عروتو دي يغلو غصمين ايو وانا برنام چكرين ولكي كيني دونا إن شاء الله هدين ايغان أد بدو معسن تاي هدين نوسي قدوبنو قدو بدا كلا إن كسو قادم دونا برنامش كان واربحين تا يو حيابي چرايد كو قرين أسبوعا إن ودكا چبان ويبريهن با مصيب ويلوكو هبستيو تسلام وكردعي يادم حضور بحنو غايسا والله قف كستو بني آدني وحويا إلهي سبحانه وتعالى قف كستو ما كستو كو أبوري وحويا درين بولي أرنت سنامي جبان يعني وحويا وآف ربانئة إن بدي أوستي ذا قرح وين كدعو فلكانع بيه بامركاب بناك وصوبحي بيه ينتاسو كونو كيلومتر كو صعدة أي مقالو يندني أدون لنشيري لما شادين كو حمر يساء شان كوني الله بغل مقالتنا أطبان كونو قفتقيين هل قف بالق اللعيه إن لمشهد نسيب هذا تنوع لجيابة وحكى له خسارة وين كانت أي تهي إن كورن تدا على النوكلير كلا جدلي وشديه أو متكم ذيه أي دور رياكتور أي قرحين تاسو السنتة أي سيدا إن راديشن كشعاع عن إن نوكلير إن أدوينا هردنا إما كبقدين تصور قشي وده ما دول بهار أمر قوة النوكلير كدلي يا فذن دعدي أه سيدتي شارنوبيل وكلا كدعدي سنتني ووح هو ذا لف الجلسة. تاس أي إمك أي الدوينها أرنم وندها فرتك وحياة. قول لي سنتني إن شبان مصورها في دونتا. سيدتك شبان سيدابي كييل دونان سيدابي نقون دونتا. مركب وحويان أفضل هلك على كذا عدي. الدون كورنوا ويسامس. نقاله بيسامسي. شو صعدك بيسامسي. وحي أبورت الشكل لجش كسيه هاي. قوذيه نوكليرك. وإمك الضوضاء بلا ميل لي هاي. سنتن نوكليير كلا قدر لنايو إن غير تريجا وإن فرح لقى قاعدة أولو سوشيستا لنا عادة عدة هي لنا متغانا لنا عيكالي لو مريكال انتبا إن واي إن هدينو شلعون لنا وضن كان ليبيا وربشدا قادو حوق بدن بريها بك السعودين إياقم حالو ربحي مغايسا دوني دا عربت الديمقراطية دا كسعودتا إياد نجرى يدادو أدبو حق قرين إن ودن كتونيزيا إتي وحيرا هذين إيجبتي كعذون كي كسعودي وحيو أكتهي إنه ليبيا كتشوك سدي إيه بحرين إن إذا ماذا تقال لما إن كورن القذافي هذا وحي كوكو ليستين إنه قوابا بضان أي قبصدان رنتين أدتكو راديو ياشي تيليفيشن أدوك لا سعودان مقال هذا دقال كلا عبسي قبعين وكدعانا وبنجازي رنتين تكتيقا استعمالان إذا ماذا مران ما تأخريا داقس نهايتك وحكم إذا إن أي مركو هرب بالعابين مقالوينك إنه كو قراعان دياردو كبعدنا يهوبك ألتليريكا كو قراعان صدحات كان إذا ماذا إفنتريكو أي قلان كبعدنا ميلاها الرابل كو هايستاني جبهدو دب حوق لو أمركا الرساس حوق لو قفرا تاسو يأوذي كروان إنه كو سيجران مركا واتاكتيكو كو قوليستي قدافي وحانا لقا عبسيقا باهدي وقبصدا مقالة بنغاسي إنه هلقا كو سوا أفجالان توكا عدو كي دوني دا عربتا كسعودي كو سوا بسانا ديمقراطية دا oo ku weeqo cududdi ka soo horjeeday oo ku weeqo cududdi ka soo horjeeday in daawadeen waxaan filayaa halka waxa lagu soo gabagabeeyay warbixinaha iyo waxyaabaha jiraada qoraan usbuucan soo dhaafnay in dhawaan amba hadhow waxaan gali doonaa barnaamijka waxbarashada oo maanta marti noogu yahay axmed cawaale oo ah macallin afka soomaali ka dhiga dugsiga ku yaala magaalada Stockholm in bal qadar heesa in ku wada nasan التاني إنه هستو قرين واحد على هلكن تعسي ير أنكسي كذي تعسي كذي إنه صاحب كان علي محمد وصارها تلفزيون ك علي محمد أيه ولالك وأيه وحن وقت تعسي ذي نسجي هلا ديبه إن صديقه كوجيري وذي مقارنة ودك السعودية
إن وحنا لنا إلهي صاحب كان علي هو لكي وها إلهي نحرس ليش صديق هك ورابيه الذي قرابة وكتجينا إلهي سمير إيمان هك سيو وأنا أنا قد المرة صاحب كان علي سجارة وتعسيدين يا إلهي ولا سمير إيمان هك سيو ولا الك إن هذانا الك قدبو إن تعسيدا هم بريضة أنا يدنا مش كم غنين إن عروسي ذا درشة الصيدا كله إن طلع راه هذا مرتاش يدمن إهل كذي إيه أصحاب تذا أكلة هذا على قلة هذا على قلة إيه على قلة فوسي إسماعيل حاج عبدي إفراح محمد حسن رحمة محمود آذن نمع موسى حسين لما أنت تكاس وحي همبليو يبقى ذين ألا سوى كوبي كرين أي أدريان إن عبد الرساق أبسية يأبح عمر توش ودوان مهير كودو كدعي ودك السويدن خاصة عاصمة دا استوكهولم وحانو نلان نهي نغضا لبدي سكوار إلهي وقال خير قبنا وكلا السيو إما كان موسى وحانو قلينا قد برنامج كيني وقال أحمد عوالي نوو رئيسان إيسو إتاكوه رئيسان وحان لان نهي عروسكي عروسيد دا أيانو هيستان ماتا أصو حلي سيدا إيدا وشوعا وارتان هيستي ماتا دبانا ذا هلاهي قرح ذا ذا ليه
daawada ayaa halka weli laga daawanaysa waa TV-ga East African TV oo idiga imanaya magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Imkiyaatan waxaan gudagali doonaa barnaamijkeena waxbarashada oo maanta marti noogu yahay Axmed Cawaale oo ah macallin afka Soomaaliga ka dhiga dugsiyada ku yaala magaalada Stockholm. Axmed, ku soo dhawaada barnaamijka waxbarashada. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waan dhawahay. Waa hagaag Axmed, inagoo halkan ku soo qaadan doona barnaamijkeena waxbarashada maanta qaybo kala duwan inagoo guud ahaan ka wada hadli doona amba falaqayn doona waxbarashada iyo manhajka afka Soomaaliga ee waddankan Sweden oo aad macallin ka tahay iyo weliba buug aad dhawaan qortay oo caruurta ka hadlaya. Waa aynu mid iyo labo waxaynu ka gaarnay inu kusoo qaadan doono. Weliba aynu maanta qaadan dhigi doono buugga magaciisa la yidhaahdo Bakayle Fariid ah. Buuguna ah buug runtii buug caruureed aad u xiiso badan. Bal intaynaan u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa bal inaanu yar eegno. Waxaa jiray asbuucii hore oo halkan waraysi lagula yeeshay qoys Soomaaliyeed oo caruurtii ay dhaleen laga qaatay. Taas oo runtii markii dad badan daawadeen ay keentay in dareen badan bulshadii ka bixiso, taasoo xitaa sababay in mudaharaad lagu taageerayo in qoyska caruurtii loo soo celiyo la sameeyey khamiistii aan soo dhaafnay 17-kii bisha March sanadkan 2011-ka. Bal mudaharaadkaas oo Cawaale adiga laftigaaga waad ka qayb gashay, maxaad hawsha maxaad warbixin ka haysaa? بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت ما أنت عصب خميس دويتو وحنك قريب قال مظاهرات بلعرن وأدي أدوينا ودمان ذكر الصومالي ده دجن سويدن أي كسو قريب قالن وقبل ده اللي جي ميت ورق يضمر عن لوكال هالين ولقو تاجر مع تريركا فذا كل عضي إيرون هانتينا اللي جي يابني هاي سد وحشران run ahaantiina ilaa hadda ay noqotay maaragtay waxa la garan la'yahay sida wax u dhaceen. Marka dadkii aad iyo aad ba u soo baxeen shucuurtooda muujiyeen waa inay maaragtay soo taageen degmada looga xukumo maaragtay Maashta xafiiska degmada, waxayna maaragtay markii dambe ku soo gabagabowdeen yiraahdaan waxaan la kulmaynaa qoyska oo waxaan ka wada hadlaynaa bal arrinta caruurta. Marka mudaharaadka laftiisuna markii hore waxaan ku salaysnaa haddii waalidkii ama dambi ha lagu helaa ama ha lagu waayey iyaga wax loo haysto dee waa lagu cadayn karaa ama waa lagu waayi karaa, laakiin caruurtan maaragtay inay kala qaybisaan oo meel kale fog geysaan dee xaq maaha. Markaa dabeetana waalidkii baa waxay ku dacwoonayaan annakaaba joogno oo reerkii haddii laga kaxiyo caruurteedu ehel waa. Markaa markii dambe waxay noqotay in caruurtii waalidkii ugu dhowaayey soo hadhay ay la kulmaan xafiiska la galaan, dabeetana markaa ay ka wada sheekaystaan bal sida caruurta waxa ugu wanaagsan loo samayn lahaa. Marka natiijadu aan anigu rajaynaya waxa weeyaan inay kasoo baxdo in at least ugu yaraan caruurtii maaragtay laysla helo sidii ugu wanaagsan ida loola dhaqmi lahaa caruurta. Oo magaranaysa markii hore hadday kugu jeedaan badbaadinta caruurta oo la doonayo caruurta waxa ugu wanaagsan in la sameeyo, marka in laysla helo maxaa u wanaagsan caruurta imika xaaladan imika taagan. Marka dabeetana waxaan filayaa in maaragtay natiijo wanaagsan kasoo baxayso. Waatay tirey inta leebad ku qiyaasay lahayd dadkii mudaharaadka ka qayb galay? Wallaahi anigu markaan qiyaasay ilaa 500 ilaa 700 meelahaasan qiyaasay oo aan dumar iyo caruur iyo dad waaweyn iyo dad gobollo ka yimid iyo dad Stockholm degan intaba isugu jira. Waatay salaasadii la soo dhaafay waxa iyagana sayn carabka u dhufatay waxa iyagana la xiray hooyadii iyo aabihii caruurta dhalay iyagoo asbuucii aan soo dhaafnay uu halkan ka dacwoonayay iyagoo nacamtii ku la jecla ama bay ka codsanayay dowladda ama iyo hay'adaha khuseeya in ubadkooga loo soo celiyo. Tan oo kale iyaduna ay dareen labaad bulshadii ku abuurtay. Maxaa loo haystaa dadkaasi iyaga qoyska maanta loo xidhay? Maxaa halkii ay sheegeen halkan ka sheegeen maxaad malaynaysaa? Wallahi horta arrintu waa sir oo magaranaysa caruurta arrimaheeda magaranaysa ma la soo bandhigayo maaragtay, waxaana loo arkaa arrin khaas oo cid qura khuseysa. Marka anigu waxaan wada hadalay intaa ka hor baan wada hadalay waxaanan ka sheekeynaynay inaanu u qabanno maaragtay looyro loo helo iyaga ku habboon caruurta sidii dacwadooda ay si saxa ugu sheegan lahaayeen. Marka iyagu waxay lahaayeen caruurtii kaleba way joogaan oo maaragtay lama qaadin maxaa dhacay, haddaanu khatarnahay maxaaba kuwana noogu soo reebay. Marka haddana imika arrintan dambe dhacday anigu maan fahmin, waana arrin dee adagoo aynan ku fahmi karaynin, waana xeerlaaliyaha waxa maaragtay dee dacwadan soo ogey
xeerlaaliyaha markaa imi kale jirtaa inuu wax ku cadeeyeen wax ku cadeen waayo laakiin imi ka dadka Soomaalida waxa ay ku ay ku dacwoonayaan bulshada caruurti maartay meel hal isugu keeno waalidki xaq u lahaana hayaan ee waad magac caruurtu markaa hore waxay ahaayeen laba la kaxeyay oo loo geeyay cid kale waad labadii kala loo soo noqday oo iyaga kana cid kale loo geeyay waad waalidki iyo maartay meesha waxa ku jireen wax way baaritaan hadii shaal markaa waxaanu kala dhacaan waxa weeye socialka iyaga waxa loo keenay wargelin ina caruurtu lagu qabo inay khatar ku jiraan una baahan yihiin badbaadin maartay dhibaato halis ah oo looga baqay caruurta in laga badbaadiyo marka inta badan waxa la sameeyaa in la sameeyo baaritaan marka baaritaanka inta badan waxa lagu sameeyaa guriga ay caruurtu ku nool yihiin waxana la baaraa waxa ku hareereysan caruurta marka hadii ay maartay arintu ay markay soo eegaan soo dheendheeyaan qoladan arimaha bulshadu markaas ay qiimeyn sameeyaan dadana qiimeyntaas ay ku gaaraan go'aan in la qaadi karo caruurta badbaado u baahan tahay iyo talaabada la qaadayo caynka noqonaysa laakiin tan waxay kaga duwan tahay badbaadintii la sameeyay baaritaanka ma horeyn waxa ka horeysay badbaadintii ba horeysay marka wax la la yaabay maxay arintan gurmad u noqoto reerkan loogu dhaxdhacay tan la yaabay waa taas ma baaritaanka lagu sameeyay xaaladda ay ku jiraan marka hore la hubiyo ka bacdana la isla gaaro marka dambe qiimeynta inay u baahan yihiin badbaadiniyan kale marka arintan marka haday iskuul ka timid iskuulku xaq uma laha inuu magaraysa isagu uu qiimeeyo in caruurtu ay halis ku jiraan laakiin wuxuu samayn karaa tuhun in caruurtan laga yaabo arinta gurigooda inay halis tahay marka dabatana socialku markuu soo galo marka socialka xaq u leh inay sameeyaan go'aanka iyo baaritaanka iyo soo indheynta marka arrimahan imika murugsanay Soomaalida oo dhan ka wareeriyay waxay tahay sidee bay u soo horeysay maaragtay gurmadkii oo reerkii loo qabtay oo caruurtii loo qaaday oo badbaadintu soo horeysay baaritaanka ka soo horeysay waad cawaala waxa tahay macalin khibrad badan u leh macalinnimada in badan kusoo jiray waxa tiri imika marka hore waxa weeye in iskuulka soo maro oo haddii iskuul ka timid haddii iskuul ka timid meelo kale ka iman kartaa daraska ka iman kartaa waxay ka iman kartaa dad kale oo caruurta khuseeya xanaanada ka iman kartaa waxay ka iman kartaa cid kasta qof kasta oo tuhmeyn caruurta ay halis ku jirto waajib baa saaran sharciga waddankan Sweden ee leedahay sharciga caruurta iyo dhalinyarta inuu ogeysiiyo maartay hay'adaha qaranka ee ku shaqala badbaadada caruurta waad laakiin sadib tuhmo meesha imaad in awl baa ka imaad ma in caruurtii markii ta la qaadaba mise waa in qoyskii ama dacwada lagu soo oogo wixii waqti socdo oo qoyskii wargelinta la soo gelinayo maartay la soo wargelinayo in halis jirto ama tuun jiro markay socialka u yimaadaan ama qaybtan aynu naqaanay inuu karimaa bulshada markaas ay ku bidoomin ka sameeyaan macnihii qiimeynta sameeyaan soo indheendheenayaan soo indheendheenta waxa ka mid ah in xaaladda caruurta ku jirta la soo eego in tuunka laga saaro meesha in dabeetana marka talaabada go'aanka ay ku gaaraan marka meeshii waa inay horta markii hore ay u bilaabmataa warbixin dhan oo lagu qiimeynayo xaalad caruurta ku sugan tahay marka taamicineega ma oran karnaa qoyskani iyagu taami helin wax noqoto qab bay ku noqoto xaaladani marka macnihii waxa inaan ku imka war u haynin cidda soo sheegtay oo qiimeynta sameysay ma dhaqaatiir ba ma dad u leh maarta xaq inay qiimeyn ay sameeyaan in waxaanu halistu ay ka weyn tahay waxay la sii ilaashan karo ma ogin marka waxyaab badan baynaan ogeyn baa inaku jira mugta waayo ciddii dacwadan oogtay ma garanayn inaku ilaa inuu ogaano cidda dacwada oogtay inay u leedahay xaq inay sameeyso maaragtay qiimeyn in caruurtan halis ku jirto oo u baahan in gurmad degdeg ah laga qaato oo talaabo dhaqso ah laga qaado maxkamad marka maaragtay socialku ma hayn karaan muddo dheer maxkamad bay u gudbiyeen sidii inuu maqalay maxkamadii baa ku raacday in haddana la hayo ubadka marka haddana maaragtay waalidkii haddana marka la dambi fal dambiyad lagu soo oogay marka waxyaabo badan oo maaragtay inaku aynaan ogaan karin oo sir ah way jiraan laakiin waxaan inaku la yaabannahay maxay waxaan u dhaceen sababta u dhaceen baynaan ilaa hadda fahamsanayn marka inaku laakiin mar walba waxaanu taageeraynaa qoyskii Soomaaliga ahaa waxaanu rumaysanaynaa wixii iyaga inoo sheegeen waayo waxaanu aaminsanahay da inaanay wax been sheegin ubadkooda jecel yihiin cid ka jecelnaana jir ilaa hadda ma lahayaa warbixin sheegaya in dhaqaati baaritaan lagu sameeyay ubadkii dhinaca caafimaadka oo caruurtii laga helay dhaawacyo ama jirdil waalidka u geystay ma ogin ilaa hadda wax qof og ma jiro imika waxa uu ogaan karaa magaranaysa dadka arintu ay khusaysay
إما كفاميلي هذا ويعلن قريب كم إذا مركا كل فاميلي قريب تكم إذا ويا كان بارتان بالغو سمعنا يا إنه يكون هبوميهين إنه عروتي هيان مركا معنيه ووحن لا يقف كان كرايم كم يجرو وملام ماله ووحن شجنا وقياس قياستنا إنه كم مجرن كرايم تهايتي صحيح يتي خلاص كايد لكن أرين تنا وحياة هذا أرين دق دقة كل جن نقول دق دقة وأنا أرين كل جن نقف في عصي وأنا نقول له أنا هي حق إنه يابنا ومكرنا سما دامه أي صومالي أنا آمن بدن كوكا بين مارته هذا الدولة هي أي لما عمل يعني هو أي حرقوف بدن مارته أنت بدن كده حيس وات إن لين عكلي ما دام أو مركي هربا عروت لقاته والد كل حرين أو دعوتي سعتي ما لو أرن كرا مركي أي والدكو hawshi ama sheekadii ay warbaahinta gaarsiiyeen ee hawshi ay warkii faafay saameyn bay ku yeelatay xiritaanka nimka iyaga la xiray wallahi ma la oran karo sababtoo ah magaraasa war faafintan ay faafiyeen iyaga waxay dalbadeen maartay taageero hadii ay xaq u leeyihiin in ay arurtoodii maartay ay mass media gaarsiiyaan xiks da gaarsiiyaan xaq bay u leeyeen marka laakiin isma qusaynayaan maartay in dalbato in maartay taageero dalbato yeen laga joojiyo maarte xuquuqda bilaadmiga oo walaal ma hadli kartid umalan ma yeenay saameynaya in dhinaca kale ma wax la oran karo qoyska ugu horeeyay Soomaaliyeed ee carruurta laga qaato sida maqaalaha mise may xaaladan waxa la rabay way jiraan marar badan ba dhacday in dad badan laga qaado oo maarte sababo kala duwan looga qaado maarte sharciyan magaranaysa sheegayaan carruurta arrimahooda لما مولو او دولد اي wax ka ogaato oo ay hadii ay khatar ku jiraan wax ka qabato way ku dhacaan Soomaalida iyo dadka kaleba marka laakiin Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka ee imka arintan ku cusub tahay oo aanay horu baranin maarsi arurtooda in la soo dhaxgalo wax lagu ogaado ee dhibaatooyinka dhex socodana ee dawladdu ay qusayn ku yaalato laakiin kulli bar reer kasta markay wax soo galaan ayaa la baaritaanka lagu sameeyaa qaarna waa la xiraa qaarna waa la qabtaa qaar waa la iska sidaya qaar waxba lagu helaa qaar waxba lagu waayaa laakiin waxa ku xiran tahay sida qof walba uu dacwoodo iyo sida taageero uu helo iyo sida magaraysa oo arintan uga maartay uga mar dhaliyo laakiin dad badan oo kala laga qaadaa oo Soomaali ahayn ee waad awale maadaama macalin tahay ee waayarag badan aad u tahay xaaladan inuu maanta ka hadlaynaa dhinaca ardayda ma had oran leed waalidku waa ku waajib sidee bay ugu xirmaan ama ku xirnaashaa macalinka iyo waalidka iyo ardayda maxaad oran kartaa waalidka inuu waajib u tahay jiraal ay u soo fejignaan horta waalidku waxa waajib ku ah inay maartaa carruurtooda saaxiib la noqdaan oo ay maartaa iyo ku mashquuliyaan oo carruurtii loo sameeyo madrasa waxyaabo badan oo ay carruurtu ku mashquusho oo adiga iyo carruurtii aad noqotaan dad saaxiib ah oo wax isu sheegi kara hadii adigu aad wax u sheegin dad kale wax u sheegaya waa inaad da'dooda la socoto carruurta oo mar walba heer ku marayo aad wax u xiisan u soo iibisaa oo adiga uu ku weydiisan karaa oo u maganaysa adiga dee wax ku sheegta wax haddii aad wax ku sheegin karo way qof kale wax sheeganaya marka laakiin aduna waa inaad ogaato inaad ilmihi mashquul soo u sameeyso waxyaabo badan hawaayadiisa oo ku maartay waqtiga firaaqada uu ku mashquulo adu sameeyso marka arurti maartay adigii ku jaclaanaysa wixii aad u qabanaysay bay ogaanaysa kalgacalkaaga iyo xubaarkii bay dareemaysa ma awoodi karto in marka ay sameeyso maartay waxyaabo ay adiga kaaga dacwoonayaan oo cid kale u dacwoonayaan laakiin waa inaad adigu marka kasbataa ilmaha kalgacalkooda oo aad la noqotaa saaxiib run ah oo ay u sheegi karaan wax kasta maga tam macnay ma la oran karo haduu waalidku ilmihi una ku xidhnaan waalid mar walba ilmihiisa u jecel yahay laakiin haduuna saaxiib la noqon una xoogaal mar walba hawliisa ilmaha la noqon ilmuhu wuxuu noqonayaa ilmada yacni absolutely horta mar walba waxa waajib inaad ugu macallimiinta maaragtay si joogta wax u kala qorataan waayo macallinku markuu ku raado ilmahaaga waxaasuu sameeyaa waa inaad aduguna maaragtay aad tiraahdaa ilmihii weydiin kartaa tiraaha abba maxaasaad samaysaa hooyo maxaasaad samaysaa waa inaad sidoo kale maaragtay macallinka kala qorataan qoraal haddii wax dhaceen maalinta ku xigta waa in la helaa qoraal wixii dhacay oo macallimiintu ay ka wada tashatay oo adiga lagaala tashaday oo aad saaxday oo hadhow socialku markuu dokumentigaas soo qaato uu baaraa inaad tahay waalid waxaan samayn jiray iyo waalid waxaanan samayn jirin haddii la ogaado inaad waalid waxaan samayn jiray tahay oo adiga dhaqankaaga ka mid ah markiiba tuunku markaa noqonaya inaad degdeg lagaga qaado caruurtaadii sababta waxaan horaad u samayn jirtay fal dambiyada horaa kuu yaala baaritaan horaa lagugu sameeyey waxaan waa waxaad u leedahay caado oo dabeetana aad ilmahan ku samaysan kalaan ku samayn karaysid asbuucii hore markii ay qoyska caruurtan dhalay ay halkan yimaadeen waxay ka sheegeen in caruurta mid ka mid ah iskuulka
ولا يسكسر ناي عرور كلي سليني تحسبه هذي عنده عضو والد عرورتي سو عبشة وقت ما دو المي وقع وضعين سكول كي على يسكسر يوم بعرور هذه شرال كل دجال ما يانا ما يكون دليان إن تها والدك محله قدبون قبانك والدك مركب محله قدبون قرار خلاقة تام معلك مركب المها المكلا سلايان وين والد كني والد كي كلا سوي عنا والله بديني والد اللي نوضح لسيا وحلك على قرطها ترى أنا هدو توي حلا قبتي واحد كول سان دوكيمنتك هذا هو تمرك الدوكيمنت كي بالله سوق هذا يا قيمة تمرك الجو سمعني يا ما المهل جو سمعني يا ما هذا ما الله سمعني وحيد عاي قرال بك هاي يلا مرك هذا هو تقرال كي بالله راعي وحلاورني يا ما أنت عين كاي عين كاسو حاسس مي ما أنت عين كاسو بول سلمان بس قال المال جو سمي المهل وحان شري المال جو سمي بول سلمان أو سقى لقد تعوده وحيد بالأوجان يا قرالها مرك أديكين وين قرال كاي يلا المي قرال كاي يلا إنك أنا كل يوم بقرال بينك وذي يلا مكتقف كاستو وذاك نشوفه daqdaqaaqii iyo xaaladiisa wala la socdaa ee way xaaladan su'aasha ugu dambeysay inuu aan jacayl ku yidhi wax weeyii xaaladan maanta soo korodhay ee ah waalid arurti laga qaaday ma la oran karaa wax mid ku kooban qoysaska ajaanibka waliba gaar ahaan kuwa Soomaalida mise wax la oran karaa waa xaalad inta badan dhacdo oo saameysa xitaa qolay Iswiidishka ma la oran karaa Soomaalida ku kooban tahay waa sharciga Sweden in arurti laga badbaadiyo dhibaatada sharciiga loo sameeyay laakiin saameynta qoloyinka ku dhacdaan sheegay inta badan way Soomaalidu waxa ka mid tahay dadka aan aad u garanayn sharciyada wadankan ee laga yaabo inaanay ugu dhaqmin sidii wadankan loogu dhaqmayay oo waxyaabaha maarta laga reebay inaan lagu dhaqmin dad Soomaaliyeen dadka ku dhacaan waa dhici karaa laakiin dad badan oo kalena ku dhici karto ee maatayd cawaale waxaan u gudbi doonaa qaybtii barnaamijka waxbarashada qaybtiisa kale ee cawaale waxa tahay macallin ee waxna tahay kala nin qoraya oo qoray buug dhowra haw badnaadan wali ba buugta nin caruurta ee halkan waxayno yaala maanta buug la yiraahdo bakayle fariida ee waxa kale inoo yaala ee buugi na ee nagrihi deyl deylo oo aanu kasoo qaadnaa isbuucii hore aanu kasoo qaadanay barnaamijkeena ee intina lagu gudagelin awale waxa tahay nin macallin goor ma ahayd markii kugu horeysay macallimada bilaawda ee waxaan bilaabay 2009kii waad ee ayaan iskuuladan iskuulan ka bilaabay sidii aan uga dhigi lahaa maanta afka Soomaaliga waad intii ka dambeysay ilaa hadda waan ka dhigaa waxaan isku eegtay luqadda afka Soomaaliga luqadda afka Soomaaliga iyo caawimaadda maadooyinka kale ee ay caruurtu baahan yihiin laga caawiyo ee waad marka ma iskuul baad rasmi ku tahay mise inta badan iskuul la wada ka shaqeysaa marka hore waxaan ka shaqeyn jiray maartay Stockholm oo dhan imi kala laakiin dugsiga Rocksfield banku aan ka ahay shaqaale marka macallimada dugsiga af Soomaaliga ee maartay dugsiga sare maartay dugsiga dhexe kulli maartay ilaa ka ugu hoose ilaa ka sagaalad baan u dhignaa in waxa jira manhajka in af Soomaaliga wadankan ku isticmaalnaa wadamada wqooyiga Yurub ayaa ah manhaj sidee ugu maqaalaha inta badan lagu sameeyay wadamada reer galbeedka aan bay intii burburkii bulshada soo gaaray wixii ka dambeeyay aad ka sanow gudbiyay lagu sameeyay ee tahay ahaan manhajka isticmaashana af Soomaaliga ee wamin intee isee wallahi horta kulba waa la cusboonaysiiyaa manhajka marka waxoogay la joogaba waxa lagu sameeyaa dub cusboonaysiin waxaana la jaan qaadsiiyaa maartii baahida ilmaha ayu mar walba ka duulaya laakiin waxa muhiimku yahay inuu wax akhri karo wax qori karo oo ku hadli karo fahmi karo dood ka qayb qaadan karo oo maartay koox meel fadhido kale balaqsiin karo wax xaalad ku dhacday wax ka sheegi karo ee sawir ka bixin karo waxyaabo badan oo maartay noloshiisa ku saabsan iyadoo la eegayo buugta akhri karo ee maartay mustawihiisa ama da'diisa oo maartay kana akhri karo marka waa manhaj kulba la cusboonaysiiyo oo tayadiisuna ayaa aad u fiican tahay oo kulba macallimiintu ay dib u beddelaan in caruurtan qurbaha ku dhalatay ama waa ku kortay inta badan ku hadalka afka Soomaaligu waxaad mooday inuu dhib yar yahay laakiin saharka qoraalka ayaad mooday in dhaliil jirto iyada taa in culays miska saartaa aad iyo aad bay macallimiintu u dadaalaan waxaan ay barayaan 80% waxa weeyaan siday u hadli lahaayeen waxaan u qori lahaayeen laakiin guriga ayaa noqonaya meeshii ay ku tababaranayaan afka waayo lama boo gala moqto qofka in loo dhigo magartay luqadda afka hadaan guriga ku isticmaalayno luqadiisa marka qofku waa inuu guriga ku isticmaalaya oo waalidkiisa maartay kula falgalaya luqadii uu yaqaanay hadii kala bilow maartay waa adag tahay inuu maartay aad u bilowdo koob uga bilowdo maartay ad xaraf xaraf uga bilowdo maartay luqadii waayo ma shaqeynaysaa
إن مركا أرداد الصومالي ده وده كان كده غني إن لغة الصومالي كمادة أساس مسي شوكتو أمالي لا أبي وهران بس وقتية كلا در دروس ما ده بتاع ورد ويجي وحليه إن هالحصة وأمارة اللغة دي وأمارة اللغة ده وحكرا أمارة ده صار عوا حويان كالمة ده ما دوين كأرق تاسنا وحي كحران تهي ما تقيمين تأو سمهيو إن قفك مركا أقول لك مادة ده وما تقيمين يا المها صباحيد وقبوين الله حاويو أما حساباتو أما ساينساتو أما وحكلاهاتو مدوني كاد معلمات كتشرتي إن عقبادها كالا كلمي حرفة المعلمو هنقطو إن ولبين وبتكن أفق صومالي قاعد برا يسأني دي ودن كوجني تشوفي محاد كشيء كده والله وحوي يعني هرت سي صعبر لها يعني بقادي هذا هذاك ومقارنة بدن كود ومارت أفكي بلبات كايس تكو هذا الكيدي هي قرستي دي بقى مركات ده لباتوين فربضن بتشروا ومقارنة قفكي وأنا أفكي أنا قرنين دوني أنا ذو حبرته أديك أنا كتير كرين ولا كرين قفكم كم هبونين لبرا أفكي وهاي ده أديك وحكاس على نحل إنه قيمة كستاكو وتكت أفكي برتو مركوه مرمر كقارف عن قول عيسايو ولا قفكي أفكي مدونيه ومعلك كلونته ومارت السلام عليك أوجو لكن معلن كم شهر كيسي وقاتي وحيسي وقاتي وحسدي كيسي وصمايستي لما تشوتشنا يمارته وحي لكن المهي مارته ما فهم سناينو مارته معلن كانوا كده من إنه يسوق خسارة كده عيسو أو يسوق وايو وقت جي هبوناي وحلو برا لها إن واي ما دام تري عروت قارب أحد شراء كبرده من أيو مرمرة مودينيد دريم يان يعني أنا كوف يعني أفك صومالي ما سمعتن برامشة قارة أو أتكون يريج الإنسان أو بتكين برتان أفكو والله يا أدي أدب أنا سمعنا ترتنا على سمعية وحلا سمعية دقن كبا مرت لقها الله مرمر حيس الجلين هي صار برتا مرمر وحلا برتا شانتي يجيبتي وحلا برتا وحياب بدنو كلا شادة قلمه مرت للربعين سو كهله محيين وكردقنا نحرك وحبر شادة هذا درك تمر كعلمه إنه دنيان يصور رو إن مركز صورنا ده كبرتو وانت ده صورت ده بتنا على هذا محيي هيكانو كشيك مركا والله حيس قال يا عجل ذا لو سارا وح لو سارا هيسا لو سارا قبيا لو سارا وحي إسقى علمه مارتا سراو دنينيا بعد مركا دم باهيد يسد كتلا بقى هذا نسايا منهج كره عنا سا مارتا علمها تعلك وقبي حيسا وقبي مارتا سو موضوعة إيه ما دام واي وبت كارن صومالي تشوفه أي بيت عن تو ودك هو جهنا يكون كورين إيه ملوران كرا أنت بدن عقبات بيكلو كل ما إيه أما هن نقطة برامشي أما عشرة أما تاريخ هن نقطة أما بعد نقطة هن نقطة عشرة وقادنا يويل ك وضحك يشوفه إيه حضرنا كتوع عقبات ويكلو كل ما ما كي أفسمار قالوا لي سان والله هرت مقرصة تذكرنا ودك نوا كلا نوع هو يمكن ودك يقيم يد مقرصة حساه وهي أنا أذبو سريع وأنا ده تذكرنا والله ذا إيه ما رتشي كوي يمكن الأول ك سلق هذا عدي سان مقرصة سلق بعد سان ما رت إيه سان وح وكساب سين شيء كذا نوصل نقصامها كتير الشيء كذا محاس شيء كذا مارتي نحر كيد وياه أتكه هذا الإنسان كون كلنا وحوي عند هو إريغاس مارتي لبرية إريه دي بالبرية لكن مشكلة ده ما حكيت حاجة أنتي هدي أنا أقول لك هذا اللي يعني علمه لما بارك ريا أفكي وارو تقريبا هو علمه حكيه لي قولي استعمال خلو قدي هدي أنا لقدي اللي استعماله وحلا عليه وحفائدة وإلا هذا ما له هواي يقفكي ما بستعمال يده مركب قارخو عنقولنا هدا دود ورقات قرنس هاد سوشيال دراجة وقرنس هاد وحنو قرنس أفسمالي قال جوجل قولي أنا تكو هدي حتى هي ده ممكن دولة دولة قرنس أفسمالي قال جوجل قولي أنا تكو قرنس هي ده كل واحد بتاعين ترتشندو لكن هذا أفكار جيبات كل بحكرتها قف حق وحلي وحي وربي دولة ده هي ده دون سو واحد قرنس كرتها أفسمالي لا يده خاصة بكتاي مركا إني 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 ترتشندو ويقابة توقف ترتشوان مركب معني وحنقول سوق هذا النور أدوه هذا نقول له سوق معرفة قراء لبدي أفسكوا بدله هذا تو واحد فائدة سوا واحد بضم بد فائدة هذا نقطة صفير كي سوق معرفة لبدي أف بيقاني فائدة كوزو جلس إما كشقيين بضم باشروا لقوا حلا مقرصة لبدي أفلا وين يقفكم مركب هذا كان يقول إيش كل عكسنا يقلني يعني لقى على هني ميزانة يقلني يعني waxay rabaan isoo saaran dad laba afla yara oo hadhow dhaqankoodana u bedelay Soomaali kan Soomaaligaana u bedela Swedish oo labadii afba si fiican isugu fasiri karaya dadkii baa la leeyahay in maartay soo baxaan 10 sano 20 sano marka inaga waxa dadkeena doonaynaa inay dadka waalidka fahmaan af Soomaaliga ma aha af aan lagu faa'iideyn waa af lagu faa'iideeyo
وافكا اد كترجميس ما عرفت دد كترجمان ديم كلا لا ايي وافكا ما عرفت و خول بل لا ايي dadkii science ka ku bedel laha dadkii cilmiga kale ku bedel laha dadkii dhaqaatiirta u bedel laha ma arkay rabixintooda macnaheedu waxa ka jirta shaqooyin badan oo af Soomaaliga loogu baahan yahay marka caruurtu waa inay fahmaan in waxaanu cilmi yahay fahmaan la fahmaan iyo wad in maadaama baahin taa laga jirto ee barnaamijyo aanba wacyi gelin noqdaan ba waalidka aad ku dhiri gelinaysaan inuu ilmihi gacan weyn siiyo ma jiraa samaysan wallahi had iyo charitiga san fadhina wacdiyo waan aanu inta wadnaa waxaan leenahay maaratay meel kasta ba laga bilaabe maaha waqtigan habsan waa inuu mar walba aynu wixii bilowno xitaa waligaa habsan maaha ilmihi wadankii hal lageeyo meelaha nabada hal lageeyo hal dhaqdhaqaajiyo hal soo yara burusheeyo afkii laakiin waa inaan la joojin maaratay barashada afka way qofkii ayaydi lama hadli karayo awoogi lama hadli karayo ee waxa maartay waxay waa qof naafo oo kale noqonay in waxa way culimada in cilmiga luqadaha aad ugu takhasus waxba sheegayn qofka raba inuu luqad kale barto in marka hore muhiim tahay luqadii afkiisa hooyo meesha laga hadlo u tago ama uu ku fiican yahay ma ka soo baran kara luqad waalidiin ba jira sanad walba kaxay caruurtooda waxa haday meesha ka yimaadeen aanay tan karin waxay geeyaan jigjiga meel ay meel waxaan arkay reer maarta geeyaa in wajale oo xitaa Soomaaliyeena ila ma geeyno Soomaalida laana ma geeyno Itoobiya la ma geeyno meel dhaxe ayaan joogayaa hadan doono xuduud kulba meeshii khatar noqta ayaan u talaadayaa maani waa fikr baarte ilmoodi Soomaalidi wax maanta wax soo joogaysa dhinac aan soo joogaysa maanta kala dhinac kale joogayaan hadda doonto waxad geyn kartaa meel anu maana misana Djibouti baa lagayn kara waxa lagayn kara meel aamina jiro badan oo Soomaalidu nabad ka jirto marka laakiin qofka waalidka waa inuu maarto qarashkiina u hura wax badan u hura ee way hadii aanu soo degno in buuga maanta oo noqon doona in barnaamijka in soo qaadan doono in waxad qortay buugan oo leeyahay bakayle fariida ee usbuucii soo dhaafay waxaanu barnaamijka soo qaadanay deylo in bakayle fariida buugan muxuu ka hadlayaa horta buugan leeyahay bakayle fariida waa waxaan u soo caruurta harta dhaqankeenna baa aad iyo aad u yar waxaanu ka qorro waxaan fahamnay annagu imi ka caruurta eriga waxa uga muhiimsan sawirka halkii sawir wuxuu muujinayaa maartay kun eray buu la macneeyay marka annagu imi ka waxaan doonaynaa in caruurti sheekooyin sawir leh lagu baro maartay waxaan oo bakaylihi oo faraxsan oo maalin walba markuu halka maartay qadayo quraacada cashayo ilaahay uma hadnaqo oo dadan halka taagan maalintii dambeedeed waxa ku soo baxay waxaan filaynin isagoo meel iska marayo oo ilaahay uma hadnaqayo alxamdu ku jira ayuu ba halkan shabeel kale raahda ku soo baxay dadana nafti orod bay ku aamintaa markii ay ku aamintay wuu ka orday laakiin bakayluna wuxuu ordayaa maartay naftiisi shabeelkuna qadadiisi wuxuu garan waayay bakaylu markaa kooda dheereynaya dabta bakaylihii siduu markaa maskaxdiisu isticmaalay godkaas uu arkay godkii uu horo galay markaa ninkan shabeelkuna deeqaday baa wali uu sugayaa gacantii jeenigi uu doonayo inuu galiyo oo bakaylihii soo qabsado bakaylihii markaa qasab ay ku noqotay inuu sii durko oo uu deebo godkii horo sii galo markaa uu godkii sii galo ilaahay inuu mahadnaqulay alxamdulillah maanta waan sagtay laakiin ilaahay bay nabad geliyay ayuu godkiina sii balaadhay wuxuu socdo markii dambe wuxuu ugu tagay waraabo fadhiya markaa tala ku cadaatay horena uma socon karo dubna uma socon karo korna waxa ku sugaya shabeel gudahana waxa ku fadhiya waraabe markaa macni waxaan tusaynaa caruurta markay tala kugu cadaato hataa ha wareerin ha jaah wareerin ha buuqin yay taladu kaa murgin markaa maaragtay bakayli markaa aqligii sidoo isticmaalay fakar buu keenay markaa fikraddii ku soo dhacday wuxuu markaa wuxuu kulli maanta waa cunan tahay calaf waraabana calafkan maaragtay ilaah baa u qoray iska hadalun inta balwaynta sad nabad gasho waraabi buu la hadlay wuxuu ku ninkii libaaxa qaata laga joogaa xayawaankii uu dhibay naftii uu keenay waxa lagu go'aansaday in maaragtay boqortooyada laga qaado waraabi markuu boqor maqlay ba boqortooyadii maqlay ba adaa lagu dhibaya indhuhu isku qabto wuxuu ka fakaray magaranaysa wuxuu ku sameyn doona xayawaanka weeye markaa geela maaniga xukumaya adiga maana xukumaya wuu waash sidii wax waasho kale wajaqay ayuu noqday adigu intuu markii dambe bakaylihi wuxuu iska bay loobay inuu bakaylo godka hilibkiisa maanta ku cunayo wuxuu yiri maanta dad bakaylo cunto wax yar laakiin geel baa laga yaabaa inaad dhowto hesho oo ka weyn markaa intuu wixii fakarayay buu bakaylihi maanta ku yiri dhaqaaj markaa wuxuu ku yiri boqorka waa laga daba maraayo lagama hormaro wala daba socda boqorada isagoo halka sugayay inuu soo koorayo shabeelka dad joogay shabeelka buu ogeeyay inuu dad joogay bakaylihii markuu dabada galay bakaylihii mar alaay markuu waraabiyay afka kala soo baxay godkaba
شبال كيو سوغا اي وحي عن لها ايا ورابيه قبصدي دبتنا واحد يسلا قلم مدان با واحد يسلا دومان با واحد هلسس غويان با اخر قدم لبدودو وي دنتان marka labadooda dhinteen buu ilaahay mahadi bakayla u soo baxay soo nabad qaba banaanki waxaana badbaadiyay waxa ay aqaliga iyo maskaxda ilaahay siiyay waxaana aaminsanahay maskaxdu inay tahay waxa ugu qaalisan hadii la isticmaalo maskaxda fariinta uu gudbinayo markaas buugaas buugan waxa weeyaan markay waxa kugu dhici karta mashkilad waxa kugu dhici kara laba mashkilad isku mar qula hasal babaxin hana wareerin mashkiladahan dadaal aad ugu nad xaliso oo dabatan waalidkii cidii aad kula irkan lahayd aad kula irkato marka dabatana waxa la helaya aqalka marka la isticmaalo fiican oo waqtiga fiicanna lagu fakaro xal baa la helaya marka anigu waxaan aaminsanahay bakaylahan wuxuu isticmaalaa aqalkiisi in hadaan ka dhigay waxa la oran jiray nafta orodba ku aaminta uu orday taas shaki ma leh horta marka ugu horeysa hadii wax ku qabsadaan qayli buuq orod laakiin marka dambe hadana ma aragtay maskaxdi isticmaal inaad hadba wax laga yaabo orodku inaan noqonayn wadada qurad ku nabad geliso awal waxa jira baahi weyn oo dhinacii caruurta oo u baahan in buug badan loo qoro absolutely waliba kuwa sawirada leh buugan iyo kan kale aad qortay baa labadan buug baad hayso baahi intee leeg baad ayad oran kartaa way daboolan aan baa wallahi caruurtu aad iyo aad bay u jecel yihiin anigu laba siyood baan aaminsanayn loo isticmaali karo horta mar waalidka uu akhriyay waalidka ilmihiisa ku seexinaya uu akhriyay ku abaabinaya ee doona inuu dood kula furo wuu isticmaali karaa agab ahaan buu isticmaali karaa isagoo sawirkii tusayaabu doodiina maaragtay waalidkii ilmihii u furaya haddii ay dhacdo xas maxaad samaynaysa haddii ay laba bashkadood ku qabsadaan maxaad samaynaysa haddii ay orodka aad kaga baxsan kar weydo maxaad ku badbaadaysa haddii aad macnihii qofkii dood baad la furaysa ta kalena waxa weeyaan de inaad ilmihii tashan karo inaad tusto uu isagu maskaxdiisa isticmaali karo wa hagaag cawaale waxaan malaynaya inu soo gaadhay guntiya gabagabadiya gunaanadkii barnaamijkeenna qofka raba anba xiiseynaya inuu buugtan helo halkee baa loogu soo gaari karaa wallahi buugaagta horta waxaa lagu soo gaari karaa emailkayga oo axmed cawaale gmail.com ama gmail suu qorma marka axmed cawaale axmed cawaale labadaba waa ingiriis oo cawaale h buu ku dhammaanaya halkaasaa laga helayaa ama haddii kale meelaha buugaagta laga iibiyo waan dadaalanaa inaan geyno qurbahana inaan geyno waan ku dadaalanaa daawadayaal waxaan soo gaadhay guntiiyo gabagabadiiyo gunaadkii barnaamijkeenna intaynu dib u kulmayno waxaan idinka tegnaa saa nabadgeliyo waxaan iloobaan jeclaa inaan sheego ogeysiis ah Stockholm Readers Club oo ah naadiga akhriska Stockholm oo xaruntiisa magaalada Stockholm ayaa bisha 20-keeda oo ku beegan maalin jimcaha waxay qaban doonaan seminaar afka soomaaliga lagaga hadlayo halkaasoo lagu soo bandhigi doono buug la yidhaahdo bushaariya bilkhayr oo uu qoray qoraaga weyn yuusuf xasan kulankaas wuxuu ka dhici doonaa magaalada Stockholm xaafadda Ringaby gaar ahaan guriga folka huseedka waqtigu waxaa noqon doonaa 5 galabnimo cid kastoo xiiseynaysa way u furan tahay wayna kasoo qayb geli karaan buugga kadibna waxaa la furi doonaa fikir iswaydaarsi iyo afkaarta oo meesha laisweydiisa su-aalo badan baa ayaa jiri doona cid kasta oo xiisaynaysa way u furan tahay imikan waxaan soo gaadhay guntiiyo gabagabadii iyo gunaadkii barnaamijkeenna tan iyo intaynu dib u kulmayno waa bahdii east african tv oo idinkaga tegaysa saa iyo nabadgelyo mahadsanid cawaal